bismi llaahi raxmaaniraxiim golaha wasiirada ee eh, xukuumadda federaalk ee eh, soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir-gudoominayay eh, ra-isul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdi barre ayaa waxa ay, ay kusoo saareen go-aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee eh, ku shaqeysta mootobajaajta ee eh, magaalada muqdisho golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho waxaana xukuumaddu ay soo saartay go-aamadan soo socda ko in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay islamarkaana kuwii geystay cadaalada la horgeeyo in goobaha amniga lagu hubiyo ee jeck pointiska aan la geyn karin askari balwad leh in jeckpointska la geeyo askar u hogaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta soomaaliyeed iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaa u uh, kormeeraan hab dhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada soomaaliyeed dood dheer kadib haddaba golahu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiira ah u saaro kuwaasi oo kala ah wasaaradaha amniga arrimaha gudaha cadaaladda gaadiidka warfaafinta iyo gobolka banaadir dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u-eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ee soomaaliya guddigaasi oo ka kooban shan xubnood waxaa magacyadoodu ay kale yihiin ko maxamed xasan idris labo axmed maxamuud jaamac saddex maxamed cabdalla saalax afar farxiya muumin cali iyo shan burhaan aadan cumar sidoo kale golahu waxa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda soomaaliya ay la gaartay dowladda qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta hiddaha iyo aqoonta waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhagaystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgaladii ugu dambeeyay ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka iyaga oo si faah faaxsan uga hadlay guulihii ciidamada soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu cilibtirayo kooxda khawaarijta